dabkana waa xamid aad u xoogan isla markaana ka kacay suuqa caanaha oo ku yaala degmada Hodan gaar ahaan xaafadda Sebiano ayaa sida idin muuqato waxa uu halkan ka geystay khasaare aad u fara badan oo hantiyadeed in ka badan muddo 2 saacadood ah oo dabkani si xawliya uu halkan uga kacayaa ayaa waxa uu ku sii fiday goobo ka mid a kuwii ganacsiga ah ee ku yaalay halkan sida idinka muuqata muuqaalkan halkani waxa ay ahayd bakhaar aad u weyn oo lagu iibiyo raashinka quutal daruuriga ah noocyadiisa kala duwan waxaana guud ahaanba halkani ku baaba'ay hantidii dhex taallay dukaankan qaar ka mid a goobjoogayaashii aanu kala kulannay goobtan uu ka kacay dabka aad u xooggan ayaa waxay warbaahinta la wadaageen waxyaabihii indhahoodu ay qabteen tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu kacay dabkani dabka wuxuu ku bilowday maqaayad oo ka bilowday kabacdina markuu maqaayad ka bilowday meesha oo dukaan raashin ahayd raashinku dabka sii qabsaday korontooyinka dabka sii faafiyey kadib dabku sii batay dabdamiska lawa gadaalo ka imaadeen marka hadda wax khasaare ama wax dhibaata iyo meesha u geystaan ma jiraan laakiin waa khasaare weyn u geysto oo dukaamo weyn oo raashin meesha ku jira goobo ganacsiya saasuu dabka ku dhacday marka xaaladan hadda way degantahay dabka waa la dabiyey korontada dabka ka kacda waa qeyb wallahi hadda korontada dabka kacda ma sheegi kara laakiin ani gadaalay ka imaa dabkaas oo socdo inkiis maqaayado dabka bilowda alla saa warbixinta ku hadlay meeshan saaka khasaara ka dhacday khasaarada ka dhacdayna waa dab kacay dabkaasna uu ku bilowday meel baalberiya oo tamagara ah dabadeedna waxaa usuu gudbay dukaan oo alxamdulilah da weyn yahay allaha weyn haween ayaa macnaha dabka kusii faafay alxamdulilah xanto badan ayaa galaafsaday hadda macnaha waa lasoo koobi karaa makulley ilaahay unbaa sheegi kara mooyaane hadda wax lasoo koobi kara maana jiraan laakiin khasaaro lafeedo waxay ku gaareen hal qof unbaa dhaawac ku gaaray oo laba booyadoo isku dhacday dhaawac gaarsiiyeen inta kale qof kale wax ku noqday malaha alxamdulilah ilaahay waxaan u baranaynaa intii khasaaradaas gaartay oo hantidaas lahayd ilaahay idinkiisa meel kale ilaahay ka siiyo intii islaam ee macnaha gaar ahaan kasoo qayb gashay dabdamiskaasna ajar yaatanaad ilaahay ka siiyo waa masiibo an la keenay wax walba an la keenay waa tan lagu xamdiyaa marka alxamdulilaahi masiibaday waxaa naf aan ka ahayn inta kale meesha way ku baaba'day ma garatay waxaa ahaana horta ani gurmad dabko markaas baqaarka intuus ka bilaaban baqaar kale intuus ka bilaabana ogaaba oo maqaayaddan iyo meeshaan ku taal baalbiyeeriga alxamdulilah wixii waa israaceenba wax ka badbaada hadda waxaa ka jirta baqaarkan guuleed baqaarkan hal shilin lagama bixininba horta oo ku basbeela meesha waxa ugu waaweyn meesha oo ku baaba'ay waa 2 baqaar iyo maqaayaddii inta kutiilay iyo baalbiyeerigi inta kale waa laga badbaadsha sidoo kale waxaa goobta warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee waaxda dabdamiska gobolka banaadir waxaana uu tilmaamay in mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waaxda dabdamiska gobolka banaadirba ay si hagar la'aana uga qayb qaateen deminta dabkan balse waxa uu sheegay in goobta dabku uu ka kacay oo ahayd goobo lagu iibiyo cuntooyinka quutal daruuriga isla markaana ay yaalaan waxyaabo u nugul hurinta dabka ay wakhti dheer ku qaadatay inay u suuro gasho inay debiyaan waxa uu sidoo kale warbaahinta la wadaageen ilaa hadda aysan jirin khasaare dhab ah oo dhankooda ay xaqiijiyeen balse wixii ka dambeeya hadda ay warbaahinta la wadaagi doonaan sidaa u jeedaan waxaan ku howlannahay deminta dab ka kacay degmada Hodan gaar ahaan suuqa caanaha oo runtii barqanimadii saaka dabkaasi uu kacay sida naloo sheegay dabka asal ahaantiis koronto ka kacay laakiin weli xaqiijinteeda ayaan ku jirnaa in koronto ay tahay inay wax kale tahay ilaa haddana damintiisa lagu mashquulsan yahay shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka banaadir ayaa hawl fiican ka haya ilaa haddana ku mashquulsan damintiisa sidaa ujeeddaan suuqu waa suuq ka kooban maaragtay qaybo kala duwan bagaasho kala duwan oo noocyo kala duwanna lagu gadayay baqaaro waaweyn oo runtii waxyaalo badan oo dabka sii hurinaya lagu gadayay bay ahaayeen taasaa marka keentay in wakhti badan ay qaadato dabku inuu sii kordho ilaa haddana sidaa ujeeddaan shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin xooggiisiina waa la damiyey waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda insha allah inaan soo afjari doonno kolley khasaaruhu waa intaa ujeeddaan oo suuqa qayb ahaan qaybta caanaha la yidhaahdo qayb ahaan ilaa iyo 50 mitr wax ku qiyaasnay ayaa gubatay qaybo badan oo runtii ka mid ah suuqana waa la badbaadiyey oo haddaba aad ujeedi kartaan waana rajaynaynaa inaan maaragtay soo afjarno si logu dhaqsaabo sida idin muuqata saamaynta ballaadhan ee ka dhalatay dabkan waxaa halkan idinka muuqata dadweyne isxilqaamay isla markaana ku howlan badbaadinta raashinka iyo noocyadii kale ee adeega ahaa ee yaalay bakhaaradii ka agdhowaa midka dabku uu saameeyey qaar ka mid a dadweynaha samaynaya rarka raashinka isla markaana badbaadinaya ayaa waxa ay tilmaameen in dabku mar kasta uu noqon karo mid sii fidaya maadaama weli aan lagu guulaysan in si dhaba loo damiyo idaar usmaagane wararka laanta afka soomaaliga ah ee c b a t v magaalada muqdisho
هذل او هذل او هذل او هذل او كهذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هذا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان